بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإني سلامي أمد الصوماليات محان عاو هالكام وذا ورعاو ودقس لساني بل إلى أركا واحد جراء محمد عبد الله فرماتشا أيا وحو وكي شيء سد حنين أو قولها السرق أو كدر أو كل ذي أو وحو كان لغي رقاس نينك اللي يراهو أرتسوك مقعيد الصوحي نين وحا اللي يراها عبد الرشيد محمد أحمد منيستر أوف بتروليو كسعو دات كاريكيشن مالي لكن وغادي ياه مد وحال يرى محمد حاشي عربي وحال يرى داركتر جنرال منيستر اوف بتروليو والنطن والرقل مدو والنكي قلالا سيدا قل مدو كسامين جري نكي سدحاد وحال يرى ها إبراهيم علي جو وصوماليا بترول اوتيريتي سدح داس انو حلو دري تركيا إلا سالقرايو إن مارك تي قيرات كو كتيرا قل مدوك إن إلا أدوك نوكان براوي إن وحالي قل مدوك عيل كوين نو سالقرايا ليري مركا محالة سميين من كان تركيا تاقن ألابتي يسال ولفر ليستان عربيجي أتقانين وحالا قد نجي وحالا ياب لان قلايا وحالي وحاويان داركتور جنرال منيستر أوف بتروليو لعك أي ربان وحي أسو تشيستين نقالي هي هوية iyo dhulalka hawiyo qeyraadku ku jiray in la seel gareeyo oo ciidan xogaa lacag ka helaan barkee ma u nahan dawladnimo kama ahan wadanka waxa loo qabta ma ahan waa qeyraadkii galmudug ilaa inta u dhaxeysa baraha in la soo seel gareeyo in eelashaas oo lacag yar oo taana taana ma aragtay lagu waxeeyo marka maxay tahay ana qosol in yahay waxa jira nin mareekan ah oo kamida congresska mareekanka ku jira oo ma aragtay leh waxa la yiraahaa kambanigiisa waxa la yiraahaa Liberty Patrol waa kambani yar kambanigaas yar muxuu sameynayaa ma taqaanaa in markaan sameynayaan blogyada ayay gadayaan xabad blog la gadahaya blogyada yar ay gataan ninkan shirkada magaciisa waxa la yiraahaa Line Franco Line Frank en marka ninkan wuxuu gadanayaa blogyadaas yar yar blogyadaas oo hadhow wuxuu ka sii gadayaa ila ninkan kambanigan la leeyahay Liberty Patrolio waxna ma qoddo waxna ma soo saarto marka maxaa la sameeyaa waxa laga gadaa blogyada hal blog ama laba blog oo qiimahooda laga gadahaya waxay la tagayaan shirkadaha waaweyn ayaa markaa soo saarhaya bal inta meel isku sii marayso waa shirkadaha yar yarka oo tuugada oo la yiraahdo Liberty Patrol ya Liberty Patrolio marka ninkan waxa la yiraa Line Frank wuxuu ku jiraa Congresska Mareykanka ku jiraa ninkan arkaya ninkan waxa lagu la talagalay in maaragtay lagu la kulmo Turkiya in hal blog laga gado oo galmudu ku jira blog weyn in laga gado ee Liberty Patrolio markii laga gado waxa haddana la sii aadahaya kambaniyada waaweyn oo wax qodo ilaa ninkan ee Liberty Patrolio waxna ma qodaan waxna ma soo saaraan marka blogyada ay gataan farmaajo iyo nimankii ilmaadeeradiis ahaa waxay ku dadaaleen bal meesha oo aqligoodu uu ku jiro dadka aqligiisa ilaahay maskaxda uu ka geliyay ayaka aqligooda ciribta hoos uu ku jiraa farmaajo iyo arabey iyo ragga aan soo magacaabay oo inay tusi doono ninkan waa nin mareykan oo kongreska mareykanka ka mid ah oo kongreska mareykanka ku jira wuxuu leeyahay qoladan la leeyahay Liberty Patrolio marka waxaa laga gadahayaa blog hal blog ama laba ama saddex blog waxba ma qodo shirkada waaweyn buu la raadsan doonaa blogyadaas marka waxa qodi doona shirkadahaas waaweyn ayaa qodi doona marka maxaa dhacay director patrolio ninka la leeyahay oo Mr. maaragtay carab weyne oo carabey la leeyahay oo xaqanaaska cuno oo qalalaasada sida maxamed cabdullaahi farmaajo tuugada wiilasha barreexa waxay sameynayaan soomaada arag ninka waxaan ku kacahaya ayaa waxa la yiri galkacay maad ka soo wacday ma farmaajo rabtaa waa beenta bugta oo facebooka lacagta lagu bixinayo farmaajo dabada dhexdeeda waxaan ka gelinaynaa birka karaysa oo saas u holciisa ayaa looga siinaya anaa runta inii sheegay ninkaas gaalka waa maraykan magaciisana waa inii sheegay kongreska maraykanka uu ku jiraa ninka lacagta laga dhacay oo laga qaatay weeyaan yaa ka qaatay marka lacagahan uu ku talagalay ninkan Ibraahim waxa la yiraahaa Ibraahim Cali baa la yiraahaa waa Somali Patrol Authority waaye waa qaa'in ulwadan tuugada maafiyada ugu waaweyn oo soomaaliyeed ayuu ka mid yahay waad aragtaa ninkaas maaragtay magaciisana meeshuu ku qoran yahay waa ragga batroolka loo dhiibay waxaan ku tusahayaa
ninka kale oo mafiyada ugu weyn maxamed carabi oo director general minister of petroleum laga dhigay ee halkaas ku qoran tahay oo blokooyinkii petrolka gadahaya ilaa hadda waxay fadhiyaan turkiya mujeeda waa tuuga caadiya oo biliiliqa ah markaasaa blog bloga la rabaa in loo gado oo lacag lagu qaato farmaajo ay yidhi soo teginina laakiin ballan ilaahay waxay nagu qaadatay tuugadan mafiyada maaragta oo brigaatada ah inaan maxkamada soo wada saarno markii soomaaliya ay hesha xaquuq waxaa kaloo ku jira ibraahim maxamed axmed minister of petroleum waa tuugga ugu weyn oo kaaba mafiyada saddexdaba ilaa hadda nimankaas waxay joogaan turkiyay joogaan petroolkii soomaaliya ah blog blog loo gadahayaa shirkado yaryar oo tuuga ah ayaa laga gadahayaa marka maxaa la rabaa bal ilaahan in ku dhaarshay raggaas fiiriya ilaahan in ku dhaarshay raggaas fiiriya waa carabay waa ninka gaalka oo iskale liberty petroleum waa nimankaas tuugada ninkaas kongareska maraykanka ku jiraa loo yeeray batrool ma qodo batrool ma soo saaro marka nimankaanu waa niman maafiya waxay rabaan lacag kaasha he don't care hadday soomaaliya deyn gelinahayaan haddii kale waxaana waxaa ka dambeeya kaaba maafiyaha ugu weyn maxamed cabdulaahi farmaajo ilaa hadda waxay joogaan turkiya oo lagu seelgaraynahayo waana waxa weeyaan khayraadka ku jira hobyo hobyo waxaan leeyahay ninkii jifo jiifka kakac gaalkacyoy waxaan ku leeyahay beenta wiilka yaroo maxamed cali uu sheegahaya gaalkacyaa farmaajo ma farmaajo la jirtaa alaleey farmaajo waa qaa'inulwadan waa tuug waa tuug weliba tuugadaa kale qiimo lehe waa disable mintal oo raadinahaya lacag kaasha oo tuuga ah oo waddan inta lagu aaminay uu terorista ka noqday marka ninka cadaamka waa kaasaa raggan tuugadaa turkiyay joogaan waxaa loo baahan yahay in la kaco reer galmudug siiba waxaan leeyahay waa inaad kacdaan ulajeedadaad u kacaysiinna waa very important raggan waa rag maafiya ah waddankiibaa waxaa loo gadahayaa blog blog lacag kaashaa loo baahan yahay lacagay isku bixiyaan oo doorasho kusoo galow rabaa anoo og saan u huba inaan dhimanahayo farmaajo inuuna doorasho soomaaliya kasoo gelaynin wenever ever oona istoriga ankay soo gelaynin inuu soomaaliya taariikh ku yeesho inuu madaxweyne ka noqday sababahan leeyahayna sababahaasaa ka mid a blokooyin baa la gadahayaa shirkado aanan shirkada ahayn ayaa waxaa laga gadahayaa blogyadii xirnaa oo batroolka oo maraykanku marka hore afka uu kasii xiray tuuganimo meelay ku gaareen kan waa kii dhihi jiray gabadhayda secretary ha ii noqoto ninkan weyn oo madowo meeshaan soo fadhiya kan dhahana waa kaabamaafiyi waa carabi kan kalena waa sidoo kale marka waxaan ku leeyahay iyo farmaajo waa qolo oo wallaahi iyo billaahi oo laga naxo oo tuuga ah marka ninkan kongareska maraykanka ku jira jaha maraykanka waxaa loo diray warqad aad u cad oo waa loo sheegay inaana la seelgarayn karin khayraadka soomaaliya laakiin waa niman aad tuuga u ah waa niman aanan ka taxadirin nolosha shacabka soomaaliyeed galmudugna saasaa loo qiyaamhayaa waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya waa ninka la leeyahay qoorqoor ninka habargidir iyo dadka dega galmudug qiyaamahaya oo raggan la shaqeeya oo maafiyada ah waa ninka la leeyahay qoorqoor marka waxaan leeyahay galmudug madaxweyne ma qabaan oo madaxweyne ku-xigeen ma haystaan oo meel kasto iyo kor oo dhan waxaa laga dhigay wadaniman mareexaanaha laga dhigay oo tuugaha oo bliilqaaha laga wada dhigay ninkan hadalkiisu soon as possible waa helaysaan waa idii keeni doonaa addresskiisaan helnay iyo telefonkiisa privateka ah personali private aan galnay farmaajo lugtaan lugta ugu haynaa farmaajo waxaan tusaynaa daadjaa laga diiday inay wax seelgareeyaan tuugadan isi soo aruursatay oo ninkaas gaalkaa in la dhaco la rabo mr line frank in la dhaco ninkaas gaalka ayaa loogu talagalay waan loo sheego horta by emaila loo diray waxaa la yidhi raggaana waa mafiya la yidhi rag cilmi le oo batroolkana shaqo kula ma ahan waxaad ka dareemaysaa waddan dhan ninka madaxweynaha ay qaraabo yihiin waa loo sheegay waa niman mafiya oo brigatia bri soomaaliya dhibaataa kaaga imaan doonta lacagtaaduna meel cidlaahay ku dhacaysaa ay ku dhimanaysaa ilaa hadda waxay joogaan turkiya waxay isku dayhayaan inay lacago kaasha ay helaan ay batroolka soomaaliya ku bililqeeyaan ay blok blok u gadaan marka ninkan jaa waa lagu maqan yahay kongareska maraykanka warqad weynaa loo diray marka jawaabihiisana waa heli doonaa insha allah biidnillaahi kariim marka waxaan inii sheegahaya dadka noocaasa ayaa waxay rabaan tuuganimo meelay ku gaareen inay waddan xukumaan ay seelgaraynahayaan ay dagaalka abuureen ay hubabkii qabiil u wada qaateen ee inay hawiye la dagaalaan ay u taagan yihiin oo socdo olola hawiyaha si blogyadooda batroolka loo gato wax kale ma ahan marka waxaan leeyahay galmudug madaxweyne ma jiro qoorqoor waa ninka la shaqeeya oo la yidhi 20 million baa lagu siinahayaa keliga 20 million markuu maqlay wuxuu yidhi baabuur baan ku gadanhayaa maaragta waxaan noqonahayaa businessman
waxa noqonaya saan marka waxa leeyahay qorqoro xoolo aad lahayn ma helaysid oo ma aragta calool ma buuxiyaan reegal mudug oo dhan baad qiyaantay farmaajo ayaad la istaagtay dhibaatada iyo dagaalka waddanka ka soo socda kama warhaysid oo ciddii daarood ay go-aan ku gaareen inay hawiyo dagaal one time ay ku qaadaan eeday ka guulaysan karaanna waa taa haddii kaleetana meel bay ku aruurahayaan aakhirka waxyaalo badanna waa inu tusi doonaa marka waxaan leeyahay waa in be careful aad ka ahaataa waxa aad samaynaysid bake inaadan nin familia ama nin habargidira ama nin saleebaan oo reexaaji aadan ahayn waa ku aragnay brigaatayaashii iyo tuugadii maafiyada sida carrabeey oo kaleeto iyo raggan ayaad ku xiratay marka waxaan ku leeyahay ceebta weyn oo ka imaan doontana waa ku jabahayaan saddexdaa nin waa tuugo gaalkaasna in la dhacaa loogu talagalay waa gaalka iskaleh liberty patrolio waa kaasaa waxaan haynaa emailkiisii waa gudbinay sha telefon brivada waxaan haynaa maaragtay maxaa la yidhaha bahalkii maxay ahayd iskaanadii loo diray isaga oo iskaan messageka ahaa oo iskanarka ahaa oo loo wada diray oo loo sheegay qolada congresska maraykankana waa la ogeysiiyey marka waxaa loo sheegay nimankan inay tuugan yihiin ayna soomaali shaqo ku laheen oo wax doonta iyo wax doorta iyo meelay ka soo baxeen lama yaqaano qabiil ahaan ayaa lagu magacaabay raggan raggan nin baa magacaawday ninka magacaawdana waxaa la yidhaahaa maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la yidhaahaa soo ma fahmaysaan maxamed cabdullaahi farmaajo faare qabiil meel uu ku gaaray wuxuu magacaabay carabey markaasaa carabey maxaa laga dhigay anaa inii sheegahaye waxaa laga dhigay waxaa laga dhigay carabey waad aragtaan directi general minister of patrolia a laga dhigay waa nin mareexaana waa nin in adeerkiisa bal ninkii xumaayo tii bishada qabo ingiriiska ka tegay oo afkala ah oo an alipetia oo college xumintou dhowr bilood aaday ka cararay ankee oona shahaado ka qaadanin ninkaasaa waxaa lagu leeyay minister of patrolia muxuu batrool ka yaqaanaa geedkan sida laxdi sanka ka da-aaya ilkaha ugu jira konton kun ayaa waxaa ka bixiyey cabdikariin xuseen guuleed ingiriiska intaas joogay hal ilig oo lacag la-aana waa ka gashan waayey may fahanta asoo dhahayo ayuu tegay cabdikariin baa ka nahay soo ruur kontonka qaaday bax ilka kasoo gasha turkiya waa ninkan directora laga dhigaa lagu leeyay muujeedaanu waxa kaaga sii daran ninka maafiyada ahaa oo damcada gabadhiisa inuu keensado meesha meeshu soomaaliya sharci ma jiro inay maafiya meesha ka dilaacday waa loo jeedaa dastuur laguma dhaqmaayo niman oo la ogeen meelay ka yimaadeena layska magacaabahaya bal ninkaa waxaa la yidhi maxaa laga dhigaa isagana somali patrolian authority aa laga dhigaa isagana xoogaa in loo lacageeyaa la rabaa xoogaa lacaga isaguna oo helo magacyaday wataan ankee raggaanu ma istaahilaan marka raggaanu waxay go-aan ku gaareen ninkaas inay xadaan ninkaas oo ku jira congresska maraykanka in la xado ayuu farmaajo go-aan ku gaaray oo lacag laga qaato may fahmaysaan marka waxaan leeyahay soomaali hurdada ha ka kacdo galmudug waa jiiftaa bolookyaa loo gadahayaa halhal bolookaa loo gadahayaa saad ogtiinba liberaalta maaragtay kambarigan la leeyahay batrolio batroolna ma soo saarto batroolna ma qoddo batroolna ma waxayso marka waxaan idin leeyahay meesha maafiya iyo faare qabiil ayaa ka dhacay marka waxaan leeyahay galmudug waa inay hurdada ka kacdaa cidda sacadow haddaa sixirantihiin qur-aan akhrista farmaajo waa sixirrow weyn waana la ogaaday maalintuu madaxweyne noqday ayaan ogaanay ninkii jaadaa la keenay kii afgooyaa la keenay hadda ayaan dhogeyta waxaa la keenay ninkii maxaa la yidhaahaa marocco waxaa la tegay gambia meelo badanaa la tegay maanta waxaa la ii sheegayay sayni macalin waxay kusii jeedaa inay aadaan la yidhi ayada iyo caasho xaaji gabadhii reer xaaji caasho xaaji uu qabay saacid shirdoon waxaa la yidhi waxay usii socdaana la yidhi senegal sixiradii ay raadinahayaan baa la yidhi marka waana wax aad u xun waana waxaan ka xumahay waa la adeegsaday waa ka xumahay sayni macalin iyadoo naag hawiya in la adeegsado naagaha hawiye waxaa iska jira naagaha hawiye oo niman daarooda qabaan laakiin weligood lama dhihin ciddaada aan sixirno haddayna saynab raalli ka ahayn saynabaa waxay rabtaa inay afkan wada qabato hawiyahoo dhan waana waxaana u suurtagelaynin sayna macalinna insha allah bismillah ilaahay mana tusi karaan ayada iyo farmaajo cuuryaamay oo xaqanaaskii ka soo baxay oo dad badan ay ku baabi'een ay ku dhinteen oo la leeyahay soomaaliya ha la cafiyo insha allah kulley baa hawiye cafin maaye wixii cafinaayo waa kuwii xaaraanta la cuna iyagana insha allah waxaan ka sugaynaa halkelmadoo kalaan rabaa inaan ku darsado naag waxaa jirta reer waqooyi ah oo muqdisho joogta iyo ma aqaan waqooyi meelay kasoo hadlaysa waa waayey hadalkuna waa googo-an yahay facebooka waa laga saaray marka dadaa haysta waxay ku leedahay daaraha waaweyn iyo waxaas waxaan ku leeyahay walaal lamacaan haddaa naag reer waqooyiya tahay horta adiga isfiiri waxaad tahay muqdisho lagaagama baahno inaad tilmaan aad siisid muqdisho ninoona isagu raalli ka een sar kama dhisan karo waxaan ku leeyahay dhibaatada taalle waqooyi ya fiiri ilmaha dariiqyada jooga fiiri
waxa la yidhi dharkaada wasaqda gurigaada lagu dhaqdaayaa la yidhi. May fahantay? Mana tihid naag nooc kale ahaa tahay. Marka anigu waa ku ogahay waxa laga keenay meelihii habraa bacweyneyaasha laga soo aruurinayo baatiyada loo soo gelinaya ayaa ka mid tahay. Waxaan ku leeyahay iyo ashata qabiil kastaad u dhalatay isaa iyo ashata haddii kale anaa kaa siinayaan ku leeyahay. Wanaagga iyo reabtinimada haddii wax lagu waayo oo reabti ay xishoon waayaan ee naagaha iskaan dalada oo soomaalida caydahaya siiba hawiyaha ay ka xishoon waayaan way iska celinaynaa. You are dare to women baa tahay. Waan ku aamusinayaa gooran ku aamusiyaba. I'm promise masawirkaadana waa soo dhigaa. You are dare to women baa tahay. Isaaqna wax uma haysid, hawiyana waxba uma haysid. Naagaha noocaad oo kale naagaha lala qanjilaa tahay. We know dhardhaar baa lagaa keenay. Shut up aan ku leeyah. Shut up. haddaad magac iyo sharaf leedahay baxaad baarlamaanka waqooyi ka qaybgal. Maxaad ugu dhex qaraabanaysaa Muqdisho iyo maxaa cayda Muqdisho kuu keenay inaa caydo? Naayaa hoostaada fiiriyan ku leeya ee sharaf magacaadana waa sheegi doonaa. Caashe hebel baa lagu dhahaa, waa ogahay, waa igu jiray messengeriska oo laisoo diray. Markaan facebooka soo galan kaa hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka dhacay waddanka Soomaaliya tuugo weyn oo maafiya oo farmaajo hoggaanka u hayo oo raba Soomaaliya inuu bililiqaysto baahida ilaahay beerkaada futada iyo afkaba ka keenan ku leeyahay baahida ku haysa oo blogyadada badroolka aad ka geedaysid shirkadaha yaryarka oon wax qorin waan yuu a maafiya tahay. Maafiya xun baa tahay. Waxa Maraykan, Boston, New York waxa ka socdo dhanna waa ognahay. Kulli waxa lagu leeyahay communityyaashii daarood baa xirtay baa lagu leeyahay oo wada haysta. Ulajeedadu maxay tahay? Laakiin waxaad ku farxdaana arki doontaan communityyaasha ka furan Maraykan waxaan ka ahayn Minnesota waa qusli doontaana ku leeyahay. nin aana raadkiisa raadka loo saarin allaabahay hooyada ku yaalla insha allah bidna illahi alkariim. Hawi programka hala sheer gareeyo youtubeka hala saaro isaaqa inta aan sunta ahayn ya ha sheer garayso anaa ini sheegaya garxajisa sheer garaynahayo ku dheer habra awashan inta nadiiftaa u re-ayadiya sheer garaynaysa special re axmed marka waxaa leeyahay subscribe hala saaro minimum 4000 inuu gaaro waay mideeda kale waxay mii sheegayaa flowgana saara waxana saara daaqadahana uga tira maafiyada mareexaan oo gacmaha soo laalaabtay oo inay soomaaliya bililiqa ku ridaan keenay waana ini salaami kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa walaashin qatra. Maafiyada saas baa inii lasoo socodsiinaya mareexaankii iyo mid xun oo shiqaala oo selin waxaa la yidhi gaalada oo aqli malehe ha la dhaco lacag kaasha ha laga qaato yaa yidhi maxamed cabdullaahi farmaajo. waxaan ku duubaynaa ankee english markii englishka la duubana se usii socota ingrid congresska mareykanka ay dhexda u tagaysaa insha allah biidnillaahi alkariim. masawirka waa haynaa, adressidii waa haynaa, telefoonada everything waa haynaa. maafiyada turkiya fadhidana subka laga wada goynayaa insha allah biidnillaahi. soomaaliya hal litir laga soo saari maayo gel mudug waa I'm promise. haddii kale nimanka gel mudug jooga iyo nimanka mudug degan oo sacad laleeyahay maryaad xiranaysaan. We know waxaa ku jira odayaal sacada oo la yidhi sheer baa inla siinaya lacag kaash baa laga ballan qaaday. adeer cabdi qaydiido waxaan ku leeyahay la hadal odayaasha meesha ku jira. dadka taageero farmaajana waa tahay, dadkaadina waa la baabi'inhayaa. kheyraadkana waxaan maqalnay wasiirada jooga gel mudug in laga ballan qaaday sheerar lacag markaan blogga gadno nin kasta intaas oo lacag ha kusoo aadaysa yaa ina dhahaya farmaajo madaxayna ka qabsaday. farmaajo waa gang oo drag dealisa anaa realityga imii sheegaya soo barta farmaajo. farmaajo hawiye intuu wax siin lahaa intuu dan in kaliya waxayna siinaya laakiin tan markay kheyraadka tahay wallaahi nuuna kuu lahayn inuu sii socdo ogyahay lacagu la dhunto la cararo raba gurigiisa gubto meel xunaha ku dambeeye. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.